waxay tiri hooyaday waxay kula talisay bay tiri fikir aad iyo aad u xun oo sheydaani ah waxay tiri u tag sixiroolaha asaga ayaa ku sixri doona una gee dharka uu kaasoo codsan doono السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقالي غسول وادا ميل كستو أجوكتين وحرجين عاف ماذ قبتين دوهر قلب عصر مقرب وحكستو إيدين تهيبا ونعكسن ومعلن كلا أقروح بذن إيا برنامج كلا أقروح بذن أولا سبسكرايب هدادا نو أهين بليس أج أنو غصب تهيجانل كسبسكرايب نو سار هدية هر نوبي جوكتين انرسي جوك واكو ماهد سان تهيل جوكتان كاقي وقتها أقروح بذن إيا داوش هدادا ما أنت وحيدين ودا قصو وقصة كالحدة دالك عراق وحانا لو ذاك سقبر وحيتري قصة دان عايد لو ذاك يوحا وأهيد سبب هو يدي وحيتري وحان كسو تشيدا دالك عراق هو يدي كون سغال بقول يتدباتن كايكو دالتي دالك عراق وحيتري أيغو يرير وحاد انتي وقيريو دي أبهود وحيا هايين تدبا قبرود يوس الدحويل وحيا هايين تد آدي آد فقير وآه ما دابو أبهود انتي ايكو يرير وحلد دالا دحي جيرين نورال مالميد كودا هي سيداي كو نوران لهايين وحا شقين جيري ولالكود ان اما ابتيغي ان وحي تري وحي نولاشا كو سي جيران او اي اد نولاشو غو ادكيد ميدا كلا كو درسو وحي اهايين بيتري داد ان قرقرح بنين او اسكيغي جيرا داد كودا ان وحي تري وحي سيدي اهايين نولاشا عدد اي كو جيران با مالي مالماها كاميدا وحا هويد صوتونتي من آد وقرح بضان وأخلاق وناكسن ونا أه تاجر وحي ترى هذي من عيب كسلين أه وتاجر أه وقرح بضان أيا هو يذي صوت أنتي إن وحي ترى قادم وايين يعني وقادم وايين هو يذي يرهير كيدي لكن هو يذي شروط لآن وحي أقبشي ويتري قور كيسي سيدي أيوكو قور سيدي وحي ترى هذي كديسيو نولو قرح بضان بقرتوية أه كديسيو هديدو العداء آد و بدن ايو قدن سيهو يدي ما شاء الله وحي ترسيدي اي فرحاد اي كوغشي هو يدي وحي تر مال مال ماها كاميدا اي هو يدي وحي اوغاتي انا ننكان وحو قرسوهين او وشيغين ونا دالي حيستانا قبر ير قبر دامك عدو حال دها آيا و قبر دي قصادو كبلاوان دولتو وحي تري وحي ديجين guri oo qasri ah oo dabaq ah oo aad iyo aad u qurux badan ba hooyaday la dajiyay waxay tir waxa loo keenay gabadh yareed oo aaya hooyaday markay maqashay inuu aabahay gabadha aaya u dhalay wax dhib ah uma ay qaadan waxayna tiri way iska caadi wan kugu ogalahay wax kasto aad tahayba maadaaba oo hooyada laga bedeliyay oo nolol ay sa filihin iyo boqortooyin la galiyay ma ay diirin kamana ay hor imaan hooyaday inuu ninkeedu gabar dhalay okay gabadhi ayaa loo keenay halkaas ay hooyaday nolosheeda ka bilaabatay nacayb aad u daran ay u qaaday gabadhi yareed oo loo keenay markasta way hanjabi jirtay markasta way dili jirtay markasta way aadi aaday madaxa ugu gumaysan jirtay mararka qaar kood waxay dhigi jirtay intay dhagaha ka jiido oo timaha jiido timaha maroojiso oo dhagaha maroojiso ay dhigi jirtay qolkayga jiifka xataa agagaarkiisa ma soo mari kartid aya waxay ahayd gabar aad iyo aad maskiin u ah u qurux badan ilaahay qurux iyo haybad gaar u siiyay say sidii ahaataba oo aya ay u gumaysataba oo u rafaadisoba waxaa dhacday inuu hooyada ilaahay siiyay shan gabdhood iyo hal wiil lix caruur ah shan gabdhood iyo hal wiil waxay tiri gabadha qisada nooga sheekeynaysa aniga ayaa ugu weynaabay tiri shanta gabdhood iyo wiilkaba waxay tiri sidii ahaataba hooyaday noolama ay dhaqmi jireen anaka iyo aaya si isku mid ah ee gabadha aaya ah markasta waxay ahayd mid ta koorta rafaadisa disha oo anaga naga dhigta mid yacni ay si isku dhaweyn isku darajan ahayn say sidii u ahayd waxaan waaweynaanay waxaan gaarnay da'dii waxbarashada beetri waxaana lagu daray tiri iskuulkii waxaan bilownay beetraaday iskuulkii markaan bilownay waxay tiri aya waxay noqotay maasha Allah gabar aad iyo aad u fahmad badan u dadaal badan oo macallimiintu dhamaantood ka heleen ayay noqotay
هويدي أرنكا آدي آدي وحماتي وحين لنقضي يعني أرن مصيبة أو كذسة سيدابي وحن قد عذي أي هويدي مركبته ميدي السوق اللي جرته هويدي وحي بلوذي إني قبري آد معيب أما ولاد دران أي أقاده إن مركزتو أي قبري يرتماده جردي لكو سمين جرته بوك تذيك جحجح جرته مقع أي كبدلي جرته بوك تذي مرارك قار كودنا ويكا قارين جرته وحي سيدي أهاتبا وحن سوقارني فصل كشنات لكن آية مين نقون سيدي هروكالي وحي نقوتي قبر لباتادا يو وحن لقوضو يعني أي كادغان قف هوسي لافل هوسي أي تكتي وحي يامحن لقوضو أي وحي كاقادي يعني دب ودع يو عاجس معلمين تولي يابين آيو ما داب أي مركي هوري أهيد قبر آد يآد وكرتب بضان ودلال بدن وفهمت بدن واكتف اه وح اسبدل باكو اماذي ان معلمين تويابين لكن فصل كشانات مركة امري نبا اي ويكهرتي اسكولك ويدي اهد اي وفرح دي ارنكاس ووحل فديسي وحينا اي واركتي ان اي نشاسي چانس اهد وفيعان وغصوبحي هويدي waxay ka dhigatay aayo jaariyad ama khadamad guriga uga shaqeysa anaguna sidii ayaan waxbarashadii ku sii wadanay tiri waan waaweynaanay waqtiguba ha iskura waan waaweynaanay waxa gaarnay daadii guurka waxay tiri maalin ilaahay keeno waxa noo imaad aabahay u imaada nin si uu gabar uga soo doonto gabadhaasina waxay noqotaa aayo yaani arinkan mucjisada leh waxa waaye aayo ayaa nin kasto u yimaadaba aayo soo doonanaya ee anaga nama soo doonanaayo bay tiri yaani hooyadii aaday arinka ugu xanaaqday waxay ku noqotay argagax shoog waxay tiraahday arinkan aday sidii uu ku sii socdo gabdhahay mustaqbal aan iyo guur la'aan baa ku dhacaysa waxay sidaa u dhacaysa in aayo maalin kasta la soo doontana aayo aad bay u qurux badan tahay waxay u egtahay aabahay laakiin anagu waxaan u egnahay hooyadii iyo walaalaheed bay tiri een saadarteed ayaa aya nin kasto oo yimaado oo gurigaani yimaada aya ma arko uu ka helaya laakiin anaga nalaga ma helay hooyaday nin kasto oo aya soo doonto way u diidi jirtay guurkaasna way hor istaagi jirtay mararka qaar kood markii la weydiyo guurkaas sababta u diidsan maxay tahay waxa ku sababayn jirtay gabadhaan waa gabar yar daacdi guurka ma gaaran mararka qaar kood waxay diidi jirtay gabadhaan ma tababarna sida cuntada loo kariyo ma taqaano gabar fiican ma ahan een yaani gabdhahayga ka fiican ka hormarsan een yaqaan cuntada sida loo kariyo iyo wax kastaba marka gabdhahayga guursada ay dadku ku qancin jirtay laakiin arinta mucjisada noqotay waxa waayo qof kasto oo noo imaada anaga nagama helo ee wuxuu ka helaa aayo qof kasto oo imaadana wuxuu dhahaa anagu gabdhahan kala marabno laakiin waxaan soo doonanay gabadhan gabadhan ma nala siinaa mise waan iska tagnaa marka aya loo diidana anaga nadu soo fiirin jirin ee qofku ninku albaabkiisa ay ka bixi jiray bay tiri waxa dhacday bay tirsay si arrinka sidii uu ahaatay oo nin kasta oo anaga soo aayay gurigeena imaadaba uu aayay u jeclaanayo ama aayay ugu helayo ama aayay u soo doonanayo hooyadeena ay ugu hor istaagto mararka qaar kooda xitaa aayay ay fadhiixaysan jirtay waxa dhacday bay tiri in gabdhihii nagu heeraraysanayo dhan ama kuwa xisla baranay ama kuwa nala da'da ahaa dhammaantood la guursado anagiina aan guriga kusoo wada harnay waa arrin shoog ah aan dhammaantood guriga kusoo wada harnay waxayna tiri waxaa sabab u ahaa hooyaday in aan la guursan ee aan guriga joogno in dadkii nala da'da ahaayo dhammaantoodna la wada guursado waxaa dhacday sidii uu ahayd maalintii dambe askar askari ka tirsan askarta Ciraaq in uu gurigeena imaaday soona doontay aayo waxa sidii caadada ahaydba waxa guurka hor istaagtay tiri hooyaday hooyaday markii guurka hor istaagtay ninkan uu diiday hooyada waxa ku tiri gabadhaan way yartahay inta karis ma taqaano yani gabar fiican ma ahan oo gabar fiican furcoon aktifa ma ahan marka gabdhahaygan ayaa aktifa mid doontid kala bax ayagana guurso laakiin gabadhaan ha ku khasaarinay iska daa ninka wuxuu dhahay anigu gabadhaan gabar aan ahayn imana marto mana doonayaba sidii u yiri aabahay u tagay wuxuu ku dhahay waxaan doonayaa gabadhaada aayo aabahay arrinkaas uu ogolaaday
hooyada markay aragtay inaysan arrinkan is hortaagi karin sidii kuwii hore oo kale waxay la tashatay gabar saaxiibadeeda. Gabadha saaxiibadeeda waxay ku tiri, anigu ma rabo gabadhan in la guursado gabdhahaygu jooga. Nin kasta oo yimaadana gabadhan ayu jeclaanaya ee gabdhahayga ma u fiirinayo. Marka waxaan doonayaa guurkaas ninkaas oo askariga ah sidii lagu joojin lahaa. Gabadhan ay u tagtay oo saaxiibadeeda waxay la timid ama ay ku siyaasay fikir aad iyo aad shaydaan u ah. Yacni fikir shaydaan iyo aad u xun ayay la timid. Waxay ku tiri gabadhan, anaga yacni guurkan waan baajinaynaa, aniga ayaana ku sheegaya wax si aan loo guursan. Waxaa jira bay tiri nin sixiroola ah oo degan magaalo Heblo oo arrimahan ku takhasusay. Ninka u tag wuxuu kuu diri doonaa lacago iyo dhar, markaa wixii uu kuu diro samee. Hooyaday waxay tiraahday bay tiri waayahay wax kasta oo igu codsada waan u geynayaa ninka igu xir. Gabadhii ninkii way sidii hooyaday ugu xirtay. Hooyaday markay ninkii u tagtay waxay ku tiri arrinkii ay uga shakisay. Sidii ay horey ugu sheegtay saaxiibadeedba wuxuu ku yiri, gabadha guriga aad waxaad iiga keentaa Maria, Mariyaheeda Maria kamida Mariyaha daakhiliga ah, mare iiga soo qaad bay ku tiri. Buu ku yiri way isoo qaaday, way u geysay lacaga badan oo uu yiri keena oo ku xujeeyana way keentay. Hooyaday markay magaaladii kasoo noqotay waxayba u timaaday subxaanallah gabadhii oo la guursan rabo, la guursaday oo dahab, hadiyado, lacaga iyo sabaraysiya uu u keenay ninkeedii iyo guurkii oo markaa dhici raba. Agteenana looga gaday guri weyn. Hooyaday aad ayay u xanaaqday, aad iyo aad ba hooyaday uga xumaatay arrinkaa. Wuxuu ku noqday argagax iyo shoog, wax aysan filaysan umalaysanihin buu ku noqday. Sidii ayaa gabadhii lagu guursaday oo gurigeedii lagu geeyey. Gurigeedii gabadhii markuu lagu geeyey, hooyaday waxay wacday ninkii sixiroolaha ahaa. Waxay ku tiri bay tiri, niyow been baad ii sheegtay, gabadhii guurkii aan istaaji guurkeeda ku yiri maad istaajin, gabadhiina sidii baa lagu guursaday. Hooyaday waxay ku tiri, ninkii niyow tuug baa tahay, waa khiyaantay, lacagtaydii waa qaadatay, haddana waxba iimaad qaban. Okay, hameen haweenada kamida gabadhii oo sidii ku degan oo reerkii oo sidii u faraxsan oo degan ayaa aabahay waxaa soo wacay ninkii walaashay aaya guursaday aabihii. Yacni wiilka aaya guursaday aabihii ayaa aabahay soo wacay hameen barkii xilli 12 habeennimo ah. Wuxuu ku yiri, wariyaa niyo waa ikhiyaanteen, dad sharaf leh ma tihidin, dad aad iyo aad u sumcad xun baa tihiin, gabadhiinnu maba ahayn bikro, gabar horey luqluuq u soo martay ayay ahayd gabadha wiilkayga ku darteen oo nooga dhigteen bikrada. Yacni aabahay arrinkii argagax iyo shoog buu ku noqday. Wuxuu u la yaabay, wuxuu ku yiri, niyow anigu arrinkaa ma ogi, mana dhici karto, wax macquulana ma ahan, dood iyo qaylo reerihi isku xumaadeen. Kabacdina waxaa loo tegay oo arrinkii loo bandhigay odayadii qabaa'ilada oo meesha ka jiray labada qabiilba. Odayaashii waxay keeneen in ay dhahaan, gabadhaan dhakhtaran geyneynaa, dhiicaan baa laga qaadayaa, inta galmo ay samaysay sase lagu ogaanayaa. Markii sidii ay dhaheen, gabadhii waxaa laga qaaday dhiicaan, waxaa la geeyay dhakhtar, waxaa lagu yiri waxa ay soo samaysay ma jirto, haba yaraatee. Waxaa kaloo la geeyay, way ku qanci waayeen reerkii, waxaa kaloo la geeyay dhakhtar kale, waxaa la yiri sidii oo kale wax ay maxay ahayd soo samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxaa kale oo la geeyay dhakhtar saddexaad, wuxuuna yiri waxay soo samaysay ma jirto. Waxaa la geeyay dhakhtar afraad, sidii oo kale yiri reerka was ka qanceen, laakiin awoogay ayaa u qaadan waayay arrinka ceebaynta oo gabadhiisa la ceebeeyey. Waa aabahay aabihiisa. Awoogay wuxuu sameeyey inuu gabadhii soo kaxaysto gurigiisana u geeyay, uu yiraahdo, awoowe uma qalantid, dadkan sharaftaadi ku dheelay. Gabadhii markii sidii loo kaxeeyey, hooyaday arrinkaa markay maqashay aad iyo aaday u faraxday. Yacni meel ay isgeyso ayay garan weyday, cirka iyo dhulkii meel ay isgeysay garan weyday. Yacni farxad aad iyo aad u badan ayay ku noqotay, sidii ay doonaysay yacni bay noqotay.
waxaa dhacday in week bacdi in reeri ka deba imaadaan gabadhii oo ay dhahan in adeer halahow gabadhaana nasiin lagu soo wareejiy aabaha awgay wuu diiday arrinkaasi oo wuxuu yiri in gabadheeda idima siinayo umana qalantiin sidoo kale ay way diiday oo waxay tiri anigu idima raaci doono in inta ka bacdi gabadhii iyo wiilkii way isfureen hooyadii arrinka aad bay ugu farxday maadaama intii ay doonaysay oo ay dhacday sixirkeediina uu u shaqeeyay aad ayay u farxday hooyo bay tiraahday waxaa dhacday aabahay marka arrinkaas yacni waxba sixirkii ayaa asagana saameeyey oo kumaba jiro arrinkan awooga intuu dagaalamayay aabahay wuxuu ka yahay wuu isdhaafinayaa keer ma siinayo keer laysu iska noqday waxaa dhacday marka awoogay ayaa muddo kadib gabadhii iyo wiilkii markay isfureen dhintay ilaahay ha u naxariisto iyo ayeeye intaba labadaba gabadhii waxay kusoo noqotay noloshii cadaabka ahayd oo ay markii hore ka baxday noloshii cadaabka ahayd ayay gabadhii kusoo noqotay sidii ayay iyo si ka darana waa loola dhaqmay weliba hadda waxaa magaalada ugu jirta gabadhaasi waa saqajaamad luuqluuq maroogay taqaanaa way xunta yacni iska fahmano ayaa loo geliyey magaalada gabadhan magaalada oo lagu ceebaystay guriga oo ay ku qabto ay bahdilaad sumcad xumo dhagahadal rafaad jirdil ay ku qabto ayay iskugu darsatay iyo guurkeedii oo kasoo burburay hooyaday waxay tiri intaas waaba ii deedee waxyaabaha ay ku faraxdo oo ay jeceshahay oo ka heshaba waa intaasba waxaa dhacday bay tiraahday sidii u ahayd dhammaantiin waan wada guursanay bay tiri waxaana guriga kusoo hartay aaye bese bay tiri aaye hooyaday waxay u ahayd bay tiraahday khadaamad ee u shaqeyn jirtay gacanyare u ahayd yacni jaariyad bay u ahayd way u shaqeyn jirtay cid ma guursan jirin ciddii soo doonatana way ku hor istaagi jirtay yacni cid guurkii yacni soo doonashadii ma kala istaagto bay tiraahday yacni waxbaa meeshan ka socdee soo doonashada gabadhaan si kasta oo u ceebayso ma kala istaagta bay tiri laakiin iyaduna waxay noqotay mid ka hor istaagta maanta weliba waxay tiraahday aabahay ayay ku dirtay oo soo galay asaguna markaan soo galay yacni hooyaday soo gareeb istaagay oo dilaya gabadha oo ku dhaga hadlayo u hanjabaadayo oy dhahdo xagganay ka baxday waxbay soo samaysay budkiisa ayuu la dhacayaabay tiri markaan hooyaday iyo aabahayba way kasoo wada horjeensteen bay tiri aayo waxaana ku socota bay tiraahday rafaad iyo dil iyo silic iyo bahdilaad baa ku socota markaan waxay tiri nin kasta oo soo doontaba waa loo diidaa nin kasta oo soo doontaba waa loo diidaa sidii ayay aaye rafaad ay ugu jirtay iyo silic ay ugu jirjirtay waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa sacuudiga waxaa kasoo guuray nin aada taajir u ah iyo wiilkiisa waxayna soo degeen bay tiri agtayada hooyaday ayay saaxiibo ahaayeen bay tiri ninka maalin maalmaha kamid a ayuu hooyaday soo booqday gurigana wuxuu ku arka aayo ninkan wuxuu dhahay wiilkiisa fahad ayaa la dhahaa wuxuu yiri gabadhan waan iga soo doonayaa wiilkayga fahad ayaan u rabaa hooyaday arrinka way is hor taagtay wayna diiday wuxuu ku yiri aabaheed ayaan gabadhan weydiisanaya aabahay markuu u tegeyna wuxuu ku yiri gabadhan maamada haysata ayaa amarkeeda leh ayada kasoo weydiiso maamadiina sidii caadada ahayd weydiida gabadhan sidii ayuu uga tegey fahad iyo aabihiis ay uga tageen waxaa dhacday gabadhan waxay tiri aniga markii fahad weydiisanayay yacni uu odayga weydiistay oo odaygu yiri gabadhan ma siinaa ninka aabahay uu ku yiri bay tiri hooyaday waxay bilowday inay dhahdo gabadhan anigay ciidan ii tahay cid ila joogta malahan gacan yaray ii tahay ma guurin karo yaa aniga ila joogaya guur hadday doonayso anaa nin ku daraya agteydaana dejinaya aabahay uu ka aqbalay bay tiri hooyaday waxay bilowday dhaqdhaqaaq inay nin ugu raadiso gabadhan ay ku darto oo asay doonta ka yeesho agteedana ay soo dejisato waxaa dhacday bay tiri markii dambe waxay hooyaday heshay nin oo aabahay in adeerkiisa ah oo qaraabo aanahay oo oday weyn ah oo maskixiyan u xanuunsan oo iska kaftama inta badan oo mar hore yiri gabar maa leensiiyo waxay tiri ninyowso gabar maa doonihin gabadhan guurso ninka ku yiri ninyo anu gabar mara waa iska kaftamee
لكن waxay ku qancisay inuu guursado gabadhii gabadhii ninkii way ku dartay uuna guursaday markuu guursaday ka bacdi waxa dhacday in ay tiraahdo anigu waxaan doonayaa gabadhan waa yaani gacanyaradeeda qadaamadeeda weeye markuu waxaan doonayaa inay saniga fogaan oo la dajiyo guri aniga ii dhow si ay iigu shaqeyso gabadhaasi waxa dhacday inuu aabahay ka yeelay odaygeena uu ka yeelay waxay u kireysay guri ayada u dhow gurigii ayaana la dajiyay markasta ninkaani uu dili jiray gabadha markuu dilo marna waxay usoo shaqayn jirtay hooyadii ayay usoo shaqayn jirtay ayay tiri waxaa dhacday bay tiri ninkan maskixiyan buu u xanuunsanaa markasta gabadhan uu jir dili jiray uu garaaci jiray uu ku tumin jiray markasta waxaa ilaansan horey idiinku sheegayba meesha deganaa bay tiri faad iyo aabihii aabaha faad dhalay wuxuu maqlay bay tiraahday jirdilkan iyo silican gabadha ku socda aabahay buu u yimid bay tiri wuxuuna ku yiri bay tiri gabadhan maxaasaa ugu gelisiin oday ka weyn intaad ku darteen ayuu haddana dilaa oo weliba maskaxiyan u xanuunsana oo xagga dhimirka ahe maxaa khaldan gabadha maxaa sidaa ugu silcinaysiin aabahay wuxuu yiri niyo arrinkaas anigu waxba kama qaban karo islaanteyda ka dambeysay oo hadda ama waxuu qaban kartaa maya waxba uma qaban karo haye aniga ayaa wax ka qabanaya ayuu yiri waxay tiri aabihii faad dhalay wuxuu sameeyey deriska ayuu u tagay wuxuuna yiri inaa markhaati ii furtiin ayaan doonayaa wixii aad ka ogtiin gabadhan iyo ninka garaacayo oo dhimirka ka xanuunsan aabihii faad dhalay wuxuu u tagay askar wuxuu u tagay dowladda wuxuuna soo dacweeyey ninka waxaana lagu soo diray askar kiiskiiyaa la baaray ninkii waa la xiray oo maskixiyanka ahaa gabadhiina waa laga furay waxaa la geeyey gabadhii markii ninka laga furay dhakhtar psychology ah gabadhii waa la wareystay wixii jira wixii ku dhacay waxay soo martay adigu way nafistay gabadhii wax kastana way sheegtay gabadhii wayday macnihi waa xagga maskixiyan way usoo kamantay way soo fiicnaatay mar kale waxaa soo doontay gabadhii isla wiilkii fahad uu dhalay waana la siiyey si weliba bilaa shuruud ah ayaa lagu siiyey gabadhii iyo wiilkii way isguursadeen waxuuna u gaday guri aada u qurux badan waxa uuna yacni geliyey nolol yacni jannatu dunyaa ayuu geliyey wuxuu geliyey nololtii ugu quruxda badnayd wuxuu ku nooleysiyey nolol ayse weligeed ku fikirin nolol yacni boqortooyo ayuu geliyey gabadhii alxamdulilah waxay tiri halkaa ayay farxad ugu noolaayeen waxay tiri annaga subxaanallah masiibo ayaa nagu dhacday bay tiri waxay tiri aabaha iyo hooyaday waa isku dhaceen aabahay wuxuu guursaday bay tiri islaan kare oo hooyaday uu ka tegay waxay tiri aniga waxaan sameeyey ayay tiri google dhaaf waana la isoo may waxay tiri aniga waa la isoo furay bacdeen waxaan sameeyey galmo u xaaraana waxaana igu soo baxay tiri uur waxay tiri gabadhii aniga iga hooseysay bay tiraahday gabadhii aniga iga yarayd oo igu xigtay bay tiri waa la soo furay iyadana waxay tiri gabar ay hooyo aada iyo aada u jeclayd oo guri ku dambayskeeda ahayd iyadana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ninkeedana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah bikaas waxay sameeyeen bay tiri waxay ninku wuxuu dilay gabar iyaduna waxay ku siisay garab waxay tiri gabar ayuu dilay waxayna intay gabar dileen ayay ku aaseen bay tiri isla gurigooda dhexiisa meel ka mid ah kabacdi gabadha urkeedii ayaa banaanka usoo baxay sidii ayaa lagu ogaaday oo daris ku dacweeyeen lagu ogaaday gabadhii waa lasoo faagay waa laga soo bixiyey meeshii labadooda ninkii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah gabadhiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'im waxay tiraahdeen noloshayadii saas kulli dhammaan reerihiiaa naga burburay bay tiri nolosheena saasay ku dambeysay waxay tiri aabahay markuu islaanta guursanayo wuxuu naga xaraashay oo gaday bay tiri gaariyaashii guryihii iyo dhammaan wixii hanti ahayd oo aan haysanay waxaan ku soo dhacnay bay tiraahdeen meel cidlaa wixiian haysanayna waan biishanay waxaa noqonay famil aada iyo aada faqiir u ah ayaa noqonay bay tiri waxaan ku jirnay bay tiraahdeen nolol hooseysa murugo iyo islahadal waxay tiri hooyaday waxay samayso ayay garan weyday noloshii ayaa ku adkaatay murugo iyo silic ayay iyo stress ayay usoo joogsantay laakiin aayo waxay tiri bedelkeena waxay ku jirtaa nolol tii ugu macaaneyd uguna quruxda badneyd ee nolol adduunyo tii ugu fiicnayd aysan weligeedna ku fikirin bay tiri
nafsigu waa balaaya waxay tiri hooyaday waxay aaday aayo iyo ninkii qabay guriga ayay aada ugu garaacday wayna ka fureen ayadoo aada u ooyso waxay tiri masiibo ayaa igu dhacday anakii wuu naga tegay bay tiri ninkii i qabay ilmahayga aabahood wuu naga tegay naag kale ayuu guursaday gabadhaydii yarayd oon aadka u jeclaana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im waxay tiri sidoo kale gabdhahaygii dhammaantood waa la soo furay oo waxay ii dhooman yihiin guriga mana haysano waxaan cuno iyo waxaan quudanay inta ibliis na caawi ayay tiri waxay tiri isagoo iskaba og bay tiraahday aayo ninkeedu hooyaday waxay damacsan tahay iyo waxay tahay iyo waxay samaysay intaba lama uu ficiltamina waxay tiraahday wuxuu inoo kireeyay guri gurigaasan asaakiraysa naga dhiiba annaguna waxay tiraahday gurigaas ayaan ku noolnahay hooyadeena markasta waxay raadisaa nin ay igu duugto ceebtayda oo ay tiraahda ilmahan isagaa dhalay waxay tiraahdee aayo ilaahay subxaana watacaala uu macnaha siiyey ayay tiri oo hadiyad u siiyay bay tiri saddex awlaad oo aada u qurqurux badan oo ayada u eg bay tiri waxay tiri nolosheeda ayadu waxbarashadeedii ayay wadatay waxbarashadeedii ayay dhammaysay waxayna bilowday shaqo bay tiri intaan anagu rafaadayna yacni waxay tiri akoonka ninka ayada ayaa gacanta ku haysa akoonkeedana ayada ayaa gacanta ku haysa yacni nolol waxay ku jirtaa aada u qurux badan aaday iskugu faraxsan yihiin ilmaheeda iskuulka ayay markasta geysaa ay geeyaan ay gaari ku qaadaan anaguna daaqad ayaan markasta ka fiirinaa subaxii markay baxayaan iyo markay isoo galayaan intaba marka waxay tiraahday qisadii intaas ayay kusoo gabagabowday horta qisadan waxyaaba badan ayaan ka baran doonaa inta xumaan iyo xasnimo ku jirto waxaan rajaynayaa inay cimro qaadasho u noqoto inta wanaag ku jirtana inuu wanaagu fiican yahay markasta iyo samirka oo ilaah subxaana watacaala uu samirkaaga deeq kugu siinayo xaggiisa ka imaaday ayaan ku ogaanaynaa midda kale waxaan idinka tegay oo rabaa inaan idin sheego qisooyinka noocaana dadoo rabtiin inaan soo badiyo commentiga aynaga arko noo soo badi iyo hah iigu soo qore insha allah aniga ayaa idiin soo badin doono qisooyinkan markaan arkayna qiso u baahnayn ana waan iska daaya laakiin haddaa arkayna u baahan tihiin idinka ayaa ixukuma waan soo badinayaa wasalaamin tihiin bay bay.